مسؤولين كتير سن حسب جوادن يوهو جامينا يوجو دوميا حسب جاسية جبل كسناج محمد جامع حسن دادي أي واحد حفيز يع صوب كفرين دقمة علبه أستقاشن كيلومتر شهادة بريك حكت مجال دا عيرج أبو هالكاسيو مرك أي جارينو حبناها وهو جامينا يوجو دوميو سوين لوجو صدويي وحنا مناسبة دي فريتان كحفيز يدا عصوب حسب جوادن هالكاسي كفرتاي الله جو قبتي جدها مجال دا علبه مناسبة دودي كسوق يب جلي مدح دقمين kowayelka wax garadka haweenka dhalinyarada iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee deegaanka Ceelbo waxana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay masuuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga wadani ee degmada Ceelbo Cali Ahmed Ciise iyo Hussein Haaji Yusuf Indadero ee gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Daaday iyo xubnihiisa waxaanu leenahay ku soo dhawaada degmada Ceelbo oo ah wadani oo aad aragtaan sida ay idin soo dhaweysay oo bulshadu idinku diyaar tahay maalinta la gelayo codka baynu farteena ku aarsan karaa sadexdii sadal cudur bayna daweynaya xisbiga wadani oo uu kulmiye galiyay dadka waxayaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira howlwadeenada kale ee xisbigaasi u jooga deegaanka Ceelbo madax dhaqameed waayeel wax garad haween iyo dhalinyaro kuwaas oo dhamaantood si isku mid ah u soo dhaweeyay xisbiga wadani iyagoo halkaasina ka sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin codkoodana siin doonaan xisbiga wadani xisbiga wadani waxa ay reer Ceelbo way soo dhaweynayaan wayna taageersan yihiin codkoodana waa la diyaar إن شاء الله واحد كلا كل مدونتان واحد كفرحان إيجونا واحد إذا كن رجينيان واحد كفرحان لكن ربيتان كورة أيه إليه وحي يلي حسين ما أنا بين وارسين ما أنت فرتين ما أنت أصلا ديار لنا هاي إذا إذا نجم مغنان وحي ألو بهاي ألو كذا إذا كنا وايد الله دردار من دردار إن كاسوا وأنا ووحي أنا قد نادو قبطان waxaan idin leenahay anagu waxaan u nahay wadani wadani ma qarsanaya ila ma qarsanaya waasina way xaaladaydu halkaas ay maraysaa codkuna waa anaga iyo fartayada haday na gabto anaga oo idin codaynayna oo idin diyaara oo rag iyo dumar aanu yar iyo weyn mustacid idin nahay waxaan u baahanahay degmo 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 waxyaabaha uu kulmiye Ceelbo oo ah degmooyinka ugu weyn gobolka Baran uu dib ugu dhigay waxa kamid ah magaalooyinka yar yar Ceelbo ayuu waxa uu magacaabaa ee gobol iska badaa degmo Ceelbuna waxa looga waayay intaa uu haystay inuu u magacaabo degmo marka waxaanu ka rabnaa xuquuqdii ay lahayd magaalada Ceelbo inay ka hesho xisbiga wadani annagoo wax kasta oo xisbiga wadani nooga soo baahdo diyaar u lahaa intaasi kadibna waxa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag ee xisbiga wadani Jaamac Muuse Gabay gudoomiyaha gudida khilaafaadka xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Ismaan Cali Cabdi Cadaani iyo gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday waxayna yiraahdeen kulmiye labadaas aan naftiisi maraysa qiiqdii baa ku sii jirta waa isasiibii raacayna rasmigu waxa weeyaan waa farteena inuu maanta ku ciil baxayna waxa la inaga rabaa reer Ceelbo wadani in loogu codeeyo waa aynu farteena doorka ku aarsanay inana waxaynu u baahannaa aynu helo Ceelbo anigu geel baan ku raacay waa magaalada lagu xanto oo la yidhaahdo waa magaaladii madaxtooyada iyo boqortooyada inaysaa noo soo dhaweynayaan horta marka horeysana waanu garanaynay haddaanu xisbiga wadani insha Allah waanu soo bixi doonaa waxaanu ku soo bixi doonaa codkiina idina waxaanu idinku ballan qaadaynaa Ceelbo inay noqoto degmo codeed oo gole degaan yeelata anaga maanta nimi marka labaad waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu cirro halka idinku keenno oo aad afkiina kula hadashaan asi kastaba ahaatee mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Sanaag ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu muujinayo awoodda xisbigaasi ku leeyahay gobolka Sanaag ka waday deegaanada kala duwan ee gobolkaasi koobsado Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceerigaabo